daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee habeennimo daawadayaal barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda soomaaliya qodobada aad ku daawad doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya maxaa ka jira wararka sheegaya in gebai ahaanba la masuq maasuqay saadkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen ciidanka dowladda gaar ahaan ciidanka kommandoska ee danab kuwaas oo uu maraykanku bixiyo mushaaraadkooda haddaba daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa fadeexad weyn oo arrintani ka taagan maraykanka oo joojiyey taageeradii uu siin jiray ciidanka danab dowladda oo fadeexad culus bannaanka keentay muxuu yahay warka naxdinta iyo qarracanka ku abuuray dadka soomaaliyeed ee wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya ee shaaca ka qaaday kaas oo ah fadeexad musuq maasuq oo dabcan ka dhex dhacday ciidamada maraykanku mushaarkoodu bixiye ee darab kuwaas oo dabcan xogo soo baxay ay sheegayaan in gabi ahaanba saadkii ciidamada iyo waxyaabihii ay xuquuqda u lahaayeen la musuq baasuqay oo dabcan laga beec mushtaray hadaba daawadayaal wararka ku saabsan arintan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo dadka soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan arintan uga falceliyeen sidoo kale daawadayaed waxaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa puntland oo amartay in lasoo xiro odayaal dowladda federaalka ah ee soomaaliya taageeray sidoo kalena kasoo hor jeystay madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dene iyo go-aankii ay puntland qaadatay haddaba daawadayaal go-aanka odayaashan lagu soo xirayo muxuu yahay sidee ayeyse arrintan u dhacaysaa ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxaan sidoo kale isla fiirin doonaa safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud munaasabadda heerkeedu sarraysay ee uu dabcan ka qaybgalay ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa qodobadaas iyo wixii kale ee soo korna ayaadna ku daawan doontaan tabinteena wararka ee habeennimo waxaana barnaamijka idinla socodsiin doonaa daawadayaal anigooo cabdilaahi daacada daawadaaasha qiimaha badan waxaan marka koowaad idinka codsanayaa daawadayaal inaad muuqaalka lyke inoo saartaan oo aada inoo sheergaraysaan wixii aragtiyadiina ah qodobada dabcan aan barnaamijka idinkugu soo gudbiyey hordhacooda ee aan idin faahfaahin doono waa ad ka aragti dhiiban kartaan gaar ahaan qodobka weyn ee dad soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed oo dhan ay sida weyn u hadalhayaan ee ku saabsan dabcan ciidanka danab oo dabcan musuq maasuq baahsan lagu sameeyey dabcan saadkii ciidanka gaar ahaan cuntadii iyo shidaalkii oo dad badan oo somaaliya turti ay aad uga yaabeen in arintan nuocaan ah ay xilligan dhacdo iyada oo baaris dowladda federaalka ah ee somaaliya ay sheegtay inay dabcan ku samaynayso sida ay arintani u dhacday bal aynu ku bilowno wasaaradda gaashaandhiga ee soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexad culus oo ku saabsan musuq maasuq ka dhex dhacay ciidamada danab ee maraykanku uu tababaro sidoo kalena laa leexsaday qaar ka mid a raashinkii ciidanka wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in la xiray saraakiil sarsare oo dabcan lagu tuhunsan yahay kiiskan waxay sidoo kale sheegtay inay dabcan arintan ku wargarisay maraykanka islamarkaana ay baaritaan dabcan samayn doonaan runtii dad badan oo soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sidee ayay arintan u dhacday iyado oo dabcan fadeexad dhani ay noqotay mid runtii aad iyo aad dadka soomaaliyeed oo dhan ay uga naxeen maadaama ciidankan dabcan ay yihiin ciidamada ka tirsan xoogga dalka weliba dabcan ciidanka danab waxa ay ka mid yihiin ciidamo dabcan ka dagaalama furimaha hore ee dagaalka iyadoo oo dad badan ay isweydinayaan sidee askar xuquuqdoodii iyo sidoo kale saadkii ay xaqa u lahaayeen la musuq maasuqay ay dabcan cadowga ula dagaalami karaan furimaha hore ee dagaalka askari dabcan wixii uu cuni lahaa iyo gaarigii uu shidaalka ku shuban lahaaba la musuq mahasuqay sidee ayay dabcan ugu suurta galaysaa in uu la dagaalamo cadowga uu dagaalka kula jiro lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loa iray arrintan ama sidoo kale baarista lagu sameeyey ciidanka danab ayaa dabcan waxaa la sheegay in in muddo ah dabcan exuquuqdii ay lahaayeen la musuq maasuqayey sidoo kalena hadda uun la ogaaday xogta ayaa sheegaysa in dowladda maraykanka ay aamisay inay hakiso taageerada raashin ee ay siinaysay ciidamada danab sababa la xirhiira musuq maasuq dhacay iyadoo dowladda maraykanka ay sheegtay in ay muhiim tahay inay arrintani wax ka ogaato maadaama musuq maasuqani uu yahay mid aada iyo aada saameyn weyn u leh dowlada maraykanka ayay dabcan xoogaha aan helnayne dabcan muujinayaan in ay xiligan dabcan baaris ku samaynayso wasaaradda gaashaandhiga ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxay u mahad celinaysaa taageerada dowladda maraykanka ee iskaashiga istraatiijiyadeed ee la dagaalanka dabcan ama ayla leedahay shacabka iyo dowladda soomaaliya ee dagaalka kula jira khawaarijta al-shabaab sidoo kale bixinta taageerada muhiimaa waa dabcan muhiimka ah ee bani aadantinimada iyo horumarinta maalgashiga ama maalgelinta dowladda maraykanku ku sameynayso barnaamijka dhismaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee danab waxa ay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgalka waa dabcan howlgallada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaarijta al-shabaab ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda dabcan gaashaandhiga ee soomaaliya ay qortay ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxay xoojiyeen tallaabooyinkooda isla markaana waa dabcan islexisaabtan ee waafaqsan ajendayaasha dib u habeynta ciidanka baaritaanadan ayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxa ay sheegeen in qeyb ka mid ah raashinka danab la leexsaday dowladda federaalk ah ee soomaaliya ayaa dhacdadani ka falcelisay waxaana ay isla markiiba bilowday baaritaan taas oo dabcan lagu baarayo arintan iyo sidoo kale xaqiiqadeeda iyada oo durbo shaqadii laga joojiyey sida la xaqiijiyey saraakiil arrintani ama ka shaqaynaya arrimaha ciidamada danab gaar ahaan cuntada ama raashinka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhacdadani dabcan ku wargelisay dhinacyada ay khusayso waxayna sidoo kale sheegtay inay la wadaagi doonto natiijada baaritaanka marka ay arrintani soo idlaato weli waxaa arrintani dabcan kasoo cusboonaanaya warar kala duwan oo iskhilaafsan iyada oo ilaa iyo hadda la isweydiinayay sida ay ku suurto gashay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk ah ee soomaaliya ayaa guule kasoo wahoynayay dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab iyada oo sidoo kale arintan masuq maasuq ay sidoo kale cuuryaamin weyn ku samayn karto dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ee dabcan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ku jiraan maadaama arintan hadda ay noqotay mid dad badan oo soomaaliyeed ay aada iyo aad ula fajaceen haddaba daawade aragtidaada sida dabcan arintan ay kula tahay commontiga ayaad inoogu soo qori kartaa qaybta faallada in dhacdo nuucaana runtii ay dhacdo weliba askari jooga juqda ee dagaal kule jira al-shabaab sidoo kalena ee afar iyo labaatan saac roobka ku da-ayo qoraxdu dabcan ku dhacayso cuntadii uu cuni lahaa haddii la masuq maasuqay saamayn intee laeg ayay ciidanka ku yeelanaysaa guul intee laeg ayaase laga sugayaa askari sidaas loo cuuriyaamiyey dabcan daawade commentiga ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa iyada oo aan daawadayaasha ka codsanayo inay meesha ka saaraan mucaarad iyo muxaafid iyo maanta طبعاً هجاميها جي أيا طبعاً ثلاثة جوجا إيه هجاميها جي أيا حل كده جي إيه كحمي كل يوم حنوه هذا لأن طبعاً حقوق <applause> عيدا كيدا أو طبعاً سوى الدنيا ده أي تهاي دا داوديش إني أركتده طبعاً عبران طبعاً أركتدي إن كمان تسك أيه نقول ريبكرتان داوديش قيمة هبطن. بالقياس شنب لود أديك أو سمين يلحقون أو دولار.

ee ay buxinayso manajer sacdiye xirsi an manajer sacdiye xirsi daawadayaal waxaad kala xidhiiri kartaan commentiga waxaan soo dhigi doonaa biin lamber dabcan aan biin ku dhejin doono kaas oo ah lenki toos ah oo marka aad ku dhifatid baciwaankeeda watsap toos kuu geynaya halkaas ayaadna daawada kala xidhiiri kartaa adiga oo kala macaamilaya sidoo kale maanajer sacdiye xirsi dad badan oo soomaaliyeed oo ay caawisay ayaa jira oo ganacsigan dabcan markii hore ka indhasaabnaa lakiin markii ay caawisay kadib wax badan ka faaida marka waxaa rajeynaa daawadayaal inaad idinkuna ka faaideysan doontaan waa dabcan dadka raba inay maalgelin samaystaan sidoo kalena ay hormariyaan ganacsigooda hadaba wixii dabcan aad uga baahataan ofaahfaina commntiga nk daasoosaaramaamara saara ay daan kala i ara dhinaca kalena daawadayaal tan iyo markii uu bilowday khilaafka udhexeeya dowlada dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka puntland waxaa jiray dad badan oo soomaaliyeed oo arintani ku kala aragto duwanaa iyada oo qaar ay taageersanaayeen maamulka siciidani halka dowlada dhexena ay kasoo horjeedeen halka qaar kalena ay dabcan taageersanayeen dowlada dhexe iyaga oo habmaamulka iyo qaabka uu siciidani wax uga soo horjeestay dabcan dhaliilayay ugu dambeyn puntland ayaa amartay xogaha aan helayno in lasoo xiro odayaal dowladda federaalk ah ee soomaalia taageeray sidoo kalena kasoo horjeestay siciidani qoraal dabcan u muuqday in xiligan dagaalka ay puntland kula jirto dowladda ay odayaashani qeyb ka naqdeen oo ku taaqrikeysanaa kob iyi labaatanki abril labo kun afariy labaatan oo ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa lagu amray taliyaha booliiska gobolka bari in uu soo qabto afar oday oo dabcan uu ku jiro nabadoon cabdulqadir axmed ibraahim ugaas xarago oo dabcan nabadoon xarago loo yaqaano maxkamadda oo cuskanaysa codsi ka yimid xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale waaran ujusoo jartay أضياشة كلا أحمد محمد محمود أحمد حاج حسن جلال محمد عبد الرحمن يوسف أضياشة أو طبعا إيه نمام بتعجري دولة الفدرال كأه سمال يسود أو كلا موقف كي بنتلان قاضي كل اللي ليس عندني أي لجوء ذي إنه يدمام إيه الكبنتلان يهجان كودا بكسو هرجستين قد بدل الله عسك ذي لجوء ذي أضياشة إيه طبعا حركة عقابة الصوماليات أيّا طبعاً أحكي عن بلشوا يسدوا كلّ ammaanka khatar ku yihiin odayaasha dhaqanka ee uu ku jiro nabadoon xarago ayaa loo haystaa inay afkooda ku taageereen dowladda federaalka ah shir lagu qabtay boosaaso oo lasoo geriyey baraha bulshada nabadoon xarago ayaa dhowaan sheegay inaysan aqbalayn in puntland ay noqoto gooni ougosto isaga oo sidoo kale sheegay inay arintani tahay in puntland gaar ahaan madaxweyne saciidani uu ka fiirsado sidoo kalena uusan rabitaankiisa wax ku maamulin ee uu ku maamulo rabitaanka puntland nabadoon xarago ayaa hore u sheegay go-aanka puntland kasoo baxay inuu sicad u muujinayo rabitaanka siciidani ee uusan ka hadleyn danaha danta dadka dabcan reer puntland waa sida dabcan qoraalka odayaasha markii hore ay udhigeen taas oo hadda lagu eedeeyey inay kicin bulsho wadaan waxa uu sidoo kale odayaasha qaar lagu haystaa inay dabcan e aqoonsiyadii untland aqoonsigii ay puntland kala noqotay dowladda federaalk ah ay taageereen taas oo hadda dembi ka ah puntland sidoo kale odayaasha ayaa hay-adaha amnigu ay raadinayaan waxaana ay arintaani timid markii ay ka hor yimaadeen sidoo kale heshiiskii ay puntland la gashay ethoobiya iyada oo qaarkood lagu haysto maxaad uga hortimaadeen heshiiska dabcan ee puntland ay dhiggeeda etoobia la gashay daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijkeena wararka ayaan isla daawanaynaa ama aada daawaneysaana daawadayaal gabagabadii ayaan isla soo gaarnay tan iyo markii ay soo ifbaxday arinta ku saabsan eemaanshiyihii markabkii turkiga ee yimid magaalada muqdisho iyadoo sababaha u yimid ay dhowr arin oo kala duwan ama dhowr hadal oo kala duwan ka soo baxeen turkiga ayaa si cajiib ah arintan u muujiyey sida ay uga go-an tahay xasiloonida soomaaliya iyaga oo markasta sheegaya inay taageero soomaaliya ay siinayaan ay tahay midda koobaad turkiga ayaa si cajiib ah u muujiyey sida ay uga go-an tahay xasiloonida iyo nabadda soomaaliya xili ay dhowaan labada wadanba

waxaa sidaasi dhahaya safiirka turkiga ee soomaaliya iyadoo dowladda turkiga ay hadda biyoqabow uso ku shubtay buuqii ka taagnaa sida dabcan ee uu u dhacay markabkii booqashada ku yimid magaalada muqdisho iyado oo dad badan oo soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan arrintan uga fal celiyeen daawadayaal guud ahaan barnaamijkenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo geba gebeeyo barnaamijka daawadayaal waxaidinla socodsiinaya anigu a saaxiibkiini cabdillaahi daacab wixii aragtiyadiina qodobadii aan barnaamijka kusoo gudbinay daawadayaal qaybta fariinta ama aragtida ama faallada ee comontiska ayaad inoogu reebi kartaan barnaamijkaan mid lamid intaa ku kulmi doono saaxibbada aynu jecelnahayo waxaynu leenahay nabadgelyo